كوني وحي كمدي هين محابيستا عيدا مدى قرن كسوق ابتين عيدا مدى بودلان كترسانا لابدا نين ايا كمدا يكوو كالي او بابور كالي لغو قادي او غورين بل اديق مقعا انا جا عبد الشدري محاب سووتي افتصو دون كافر شهر انا وقالي طلو نوهيلي طلو ما نساني مش طلو ما adu imanaysa meel ka weynayn qaranimada dalkan iyo xuduudada dalkan inuu kala leeyo tolnimada aanu meeshaadna keenay markaas intoo tolkaban keenay tolkaas oo soo heli mudalib cabdi shire ayay xaqiiqad ka tirsan ee beelad ka isan xamud baan ayay okay waxa ku keenay halkan halkan de waxa hartinimaan lagu soo kaxay ugu soo heli hartinimada markaa maxay ku geysay deena ay qabtaan waa ragna waa kala adkaan jireen geesta kale waxa ay ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland gacanta ku dhigeen maxaabiist tiro badan oo ka tirsan ciidamada Puntland kuwaasi oo aanu ka soo kuwaasi oo ka tirsanaa ciidamada kala duwan gaar ahaan ciidanka Jimcaale waxa sidoo kale ay ciidamada Soomaaliland gacanta ku dhigeen hubiyasaana tiro badan oo ay wateen ciidamada Puntland maanta ay taariikhdu tahay 18ka bisha 3aad 2023 waxaan halkan kaga hadlayaa dagaal saaka abaara 4tii iyo 10 mirir ka bilaabmay deegaanka fariisinnada ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku leeyahay gobolka Sool magaalada madaxdiisa Laascaanood nawaaxigeeda iyo talisa Goojacade dagaalkaas oo ay soo weerareen Puntland yasan horaba u sheegney ciidamadii isugu jiray deegaanka iyo al shabaab ee ka dagaalamayay Laascaanood waxa markaati ma doona inay toos noo soo weerareen ciidamada Puntland halka waxaan ku hayaa liis 14 qof ah 14ka 4 qof mooyaane 10ka kaleba waxay sheegteen qabiilada kala duwan ee ma jeerteen qaarkood waa saraakiil sare gaashaan layaal taliya guutayaal baa ku jiray Kornaylo maxaabiis aanu gacanta ku hayna weeyaan aanu soo bandhigi doono hadii Allah awood leeyahay ogolaado liiskoodina waa ka waa la dhigi doonaa warbaahinta mid waliba halku ka tirsan yahay ciidanku ka tirsanaa iyo qoladiisu halkaas ay ku cadahay alxamdulillaah rabbil caalamiin sidii caadada waa hay'ad ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland guulihii uu ka soo hoyn jiray goobaha dagaalka ayuu ka soo hoyay wuu jabiyey afkay goosteen kabahay xagga dambe ka tuureen hubkoodii iyo saanadoodiiba waan la hadlay oo Iraan 20 BKM baa ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland kala haray laba baabuur oo technical ah buu kala haray oo jeep iyo dhashiikeen sida ku aragteen aa ku arki doontaan warbaahinta oo maxay ahayd aanu soo gelin doono intaba imiko ay saacadu tahay 12:00 duhurnimo oo ku dhow 12:00 ku dhawaada ayaa dagaalku joogsaday wali teel baa sii socda laakiin way jabeen sidii caadada u hayd baa walba u jabi jireen intay ciidanka qaranka soo doontaan ayay maantana u jabeen ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee adag ee derbiga ee ku filan difaaciisa iyo cidii soo weeratay inay afka jabiyeen sidii caadada u hayd afka jabiyeen waana jabin doonaan wixii soo doonta waxaan ku soo gabagabeynayaa bulshada reer Soomaaliland ee jecel ciidankooda waxaan ugu bishaareynaynaa dagaalkaas oo muddo dheer socday in ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ku guuleystay kuna guuleysan doono weligiina guuleysanayo Allaha boqorkiina uu guusha siinayo mar walba cadawga ciidanka qaranka Soomaaliland ama cadawga Soomaaliland marka ciidankooda soo doonta ay kaba xagga dambe ka tuurayaan assalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh saaka waxa ay ciidamada Puntland hiirtii hore ee subaxnimo ku soo qaadeen ciidamada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland weerar culus abaara saacadu markay ahayd 4:10 ciidamada qaranka Soomaaliland ayaa weerarkoogaasi iska caabiyay isla markaana hub iyo saanad fara badan ka qabsaday sidoo kalena waxa ay gacanta ku dhigeen maxaabiist tiro badan leh taliyaha qaybta 12aad Jeneraal Faisal Cabdi Bootan ayaa si hufan u sharxaya habkii dagaalkaasi u dhacay saaka hubka iyo saanada laga qabsaday ciidamada Puntland waxaan ku sugannahay taliskii ay xalay ku hoydeen ee lagaga qabsaday hubka iyo saanada faraha badan leh taliye bal ka waran dagaalku siduu ku bilaabmay iyo halka uu imika marayo
بسم الله الرحمن الرحيم بهدا ميريا ومهاتين تين تي في قرن كأديات بردين سلام يا وحن كلا أدو سلام يا عيدا كقرن كقوليستي كسر من قول كسول ينواح جيسا ساك سلاد الصبح أي كسر وبرستن عيدا مدن بدلان يهو أن تلس بهاي سطي أي كشر تو أرجع حسدو عيدا مدن قرن كسومال اللان ساك أي كسر وبرستن عيدا كقرن كوا سعبي ورجال عليا وشبيي وحلقة قبصة هل كان عارك يسوى فريسين كل حرود وها أي حلو هويدين أي جولف قدرالك كسر أبابلين عيدا كقرن كروح حلا هاي وقولي ستين قول بقعدين إن شاء الله محبس تقبطان نقعنت عقوا هيسان دورة إن جانا قرن بدين يو دفاع نقرن كإلالية الله هيدن بركة يو دوينا غير سومالي لنا وحنا قب باقية ملك استيجوجان إن عيدا كقرن كاستنع تاجان إن عيدا كاستقرن كاستنع تاجان قرن بدين سومالي لنا والجسد دولي دجال هراء دعي هدرنا كروا كيس الدحاد ما وكيل بعد هالك كدعي وجو جنا هدر ميشن تاجان وحنا كدهم نقرن كديارة إيربوت كجنبنا هل كاسو يقول في كود حالي كاسو أبابلين ويهودين وحلوغان وحلوغان هي ودولة أشارك يعدل بين وجسين هنا إن حبت شو تنتي هل كان لقدر وقت دولة الصومال إن ده هربوت ككاهد إن الشبيين إذا ما ذهب درا عنه هنا أنا ما هدي الأورن دورم ما أنت وامري علاش وإذا ما دي الدراويش تبدلان كوي قال كعيا كيمي كوي بوساس كيمي كوي قرد كيمي كوي جرو كيمي أيانو كأنت كوينا وكو بابور تنصارن داو عودي ونهينا داو عنا ودويننا محابيس ترى سيد عادك هيدا ولا رقم تونا إن شاء الله عيدا كقرن كنا وحن لاي هاي وقولي ستين الله هيدن قولي يو كوني وحي كم ديهين محابيس تا عيدا ماذا قرن كسوق بتين عيدا ماذا بدلان كتر سنة لبضا نين ايا كم دا يكوا كلا او بابور كلا لغو قاضي وقو هرين بل اديك مقعا انا جاعد جدريا محاك سووتي بس كسو دون كافر شهر انا وقالي تلو نوهيلي تلو ما نساني ماشي tolnimo tolnimada aad u imanaysaa meel ka weynayn qarannimada dalkan iyo xuduudada dalkan inuu kala leeyahay tolnimada aanu meeshaadna keenay markaas inta uu tolkaban keenay tolkaas uu soo heelay mudalib cabdi shire ayay xagee ka tirsan ee beeladka isan xamud baan ayay oka waxa ku keenay halkan halkan de waxa hartinimaan lagu soo kaxay ugu soo heelay hartinimadu markaa maxay ku geysay deena ay qabtaan waa ragna waa kala adkaan jireen geesta kale waxa ay ciidamada jamhuuriyadda Soomaaliland gacanta ku dhigeen maxaabiis tiro badan oo ka tirsan ciidamada Puntland kuwaasi oo aanu ka soo kuwaasi oo ka tirsanaa ciidamada kala duwan gaar ahaan ciidanka Jimcaale waxa sidoo kale ay ciidamada Soomaaliland gacanta ku dhigeen hub iyo saana tiro badan oo ay wateen ciidamada Puntland bismillaahir rahmaanir rahiim alxamdulillaah rabbil aalamiin maanta oo taariikhdu tahay bisha 18ka 2023 4:00 subaxnimo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland iyagoo ku sugan aagga bari ee fariisimaha gooc cade waxa ku soo weeraray maamul goboleed ciidanka maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya iyagoo ka soo weeraray laba jiho ee buundada booda iyo dhakalaasaanood ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland sida caadada u ahayd way ka guuleysteen cadawga waxaana ka qabsadeen saana dagaal ee gaadiid iyo maxaabiis badan maxaabiistaas oo ka badan 20 maxbuus laba gaadiid oo dagaalka ah midna yahay dhishiinka midna jiib yahay waxay qabsadeen 15 gori oo nooca boobaha culus ah oo loo yaqaan BKM waxay kaloo qabsadeen oo ay furteen in ka badan oo guryaha yaryar ah iyo hubka yaryar waxaan halka uga hambalyeynayaa dhammaan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo u rajeynaya mar walba in cadawga jamhuuriyadda Soomaaliland ay ka guuleystaan waxaan kaloo farayaa oo farin u dirayaa maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo caadistay inuu mar walba xadka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ku gafo oo soo gardareysto isagoo imika caadistay inuu huwan iyo ciidanka maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya oo iswata ay soo weeraraan ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan fariintaa u dirayna waxa weeyaan in gacan adag lagu qaban doono oo Soomaaliland ka guuleysto doonto insha Allah caalamka ama bulshada caalamka waxaan u sheegaynaa oo ku wargelinaynaa inay rabaan maamul goboleedka Puntland iyo huwanta iswata inay jabiyaan xabad joojintii iyo wada hadalkii ay bulshada caalamku ay wadeen xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland mowqifkeedu waxa weeyaan oo ku dadaalaysaa mar walba xabad joojintii inay wado wada hadalkiina diyaar u tahay mar walba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh نتيجة دين وقبني مولغ نستو لغ لغادين
المتابعة.